السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله لا يعلم السلام يا أمير البوجوكتين كسور هذا ما أنت موضوعا عن جعله إني لو ذاقو runtii in badan baan ka maqnaa janalkayga siyaabo kala duwan awgeed runtii waxaan jeclahay inaan mawaadiic istaba jooga soo geliyo balse waqtiga ayaa runtii igu ciriiriya saal ajligeed waxa laga yaabaa inaan dhowr bilood mar soo galo insha Allah hadda waxa ka dambeeyay waxaan rajeynayaa inaan si toos ah aan mawaadiic soo geliyo ligana faa'iideysto aan kala faa'iideysano insha Allah marar badan nolosha waxaan isweydiinaa imtixaanku muxuu inoogu badan yahay imtixaanku inoogu badan yahay dadka qaar baa ninba si u fasiraya si aan ognahayba horta adduunyadan oo dhan baa imtixaan dadka loo keenay haddii aad u fiirsato waxa dad adduunka ku nool nin walba dhibaatada meel bay ka haysataa ka ugu taanjirsan iyo ka ugu faqiirsan waa isku imtixaan waayo ka faqiirkana faqriga lagu imtixaamay kan lacagta leh qanigana lacagta lagu imtixaamay waxaa jira dad aan wax laga yaabo maanta inay qutul daruurigooga qor ay haystaan ammaan ay ku nool yihiin boqolkiiba boqol waxay ka farxad badan yihiin qof maanta nolosha wax walba haysta oo dhan walba lacagta iska dhigaya imkaaniyaadka nolosha iyo dhaldhalaalka qofka miskiinka ah ee maanta laakiin qutul daruurigii haysta ee caafimaad qaba ee guri ammaan ah jooga ayaa ka farxad badan marar badan waayo san sheegay midba waxbaa lagu imtixaamaya nolosha waayo waa daar ibtilaa ilaahayna inoogu sheegay qur-aanka dhowr jeer imtixaankaana dee qofkii faa'iida ayuunbaa maanta hantiyey wax walba kii kalena khasaaraya u sugnaatay marka mar walba nolosha waxay u baahan tahay in la samro noloshaada haddii aad tahay runtii qof dantiisa iska wataa noloshiisa iska wataa aanad ku mashquulin dadka waxaad arkaysaa adiga oona qofna u qastin inaad dhibaatayso maalin qori ku seexan oo kusoo toosin inaad qof dhibaatayso bini aadana waxaad arkaysaa dad badan oo kugu maqan weliba iminka aad iyo aad bay dhibaatooyinkaas ay u badan yihiin dad badan oo kugu maqan dad kuu dhow kaliya dee noloshaada ka xun kaliya waxaa laga xun yahay noloshaada qofkan siduu u nool yahay dad bay xanuun ku noqonaysaa waxa ay nagu batay xiqdiga iyo xasadka iyo qilliga ayaa nagu batay kaasoo runtii wax badan inaga ina tiray qofkan laakiin isagu dantiisa ku mashquulaya ee mar walba iska daacada horta mar walba isaga guuleysa kan isxilqaamay ee isdhibaateeyay ee noloshiisii gubay ee habeen walba ku seexanay kusoo toosay qofkaas aad u dhibaataysaa ama qofkaas aad lugaha u qabataa qofkaasi isaga ayaa mar walba ah ka khasaaray ka dhibaatooyinkana ku dambeynayna waa isaga qofkan mar walba la rabo in la ataaga ama nolosha laga xumeeyo mar walba isagu waa qof ka gudbaya waayo in allaha maca saabiriin waayo daacadimo hungowdo waayo waa lagu dulmay mar walbana ilaahay wuxuu garabkiisa yahay qofka dulmay qofka la dulmay qofka la dulmay ducadiisuna mar walba waa mustajaab bini aadamku hayniga nabadgala dad badan waxaan leeyahay maanta oo bini aadam ku taagan oo toodii iloobay bini aadamku hayniga nabadgala wadadaanan u eegayn xataa qofkan ma kuu dhow yahay ma kaa dheer yahay maxaa iskuunkiin laaban yacni dad badan oo waxaa jira noloshu aad iyo aad uga khalkhashay oo runtii ka xumaato kala garanay gaaskii kibriidkii isku daraya gaaskii saliidda isku daraya oo iyagu noloshoodii gubaya run ahaantii noloshoodii gubaya aad baan uga naxaa markaan dadka noocaas arko aad iyo aad baan runtii uga naxaa soomaali haddaan nahayna wallaahi waxa inala hadhay cuqubooyinkan inagu iska galaynunba inala hadha runtii dad waxaan nahay iyagu isdulmiya oo isku tunta oo isku tacadiya ayaa nahay dhan walba wallaahi dad waxaan nahay gardarra iyo hiil isku siinay because of qabiil nin mujrima ayaa maanta ayaa la difaacaya nin mujrima oo dhan walba mujrima ayaa la difaacaya because of qabiil oona la oranayn war ninkan ama qofkan iyaga ama gabadhan waa far dheeraadahe ha laga qabto ummadda lama odhanayo waxaa lagu dabayaacaya because of waa qabiil nabigina muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam
dembiyada marka la galay wuxuu yiri walow anna Fatima binti Muhammad sarqat laqadactu yadaha wallahi baan ku dhaartay nabigu wuxuu yiri hadda inaad sayyidu maanta waxaad ilahayd gacantan ka jeeri lahaa buu waa ilmahaagu hadduu dulmi geysto inaad dulmiga ka qabato weeyaan bari markaad dhimato yaa qabriga kuu raacaya min hebel baa kuu raacaya qabiil baa kuu raacaya yaa kuu raacaya qabriga bari markaad dhimato kaliya iyo maracad iyo camalkaagii baa ku raacaya bis wax kale oo ku raacaya ma jirto Soomaali haddaan nahay waxayna la haray dulmi iyo tacadigan isku hayno cuqubooyinka inagu dhacaya ee baahidu ku ka tahay baahidii ayaa biyo dhigtay waxaynagu dhex nool qoysas wallahi gaajo u dhimanaya waxaynagu dhex nool qoysas markaad waraysidid ku oranaya qaarkood 3 shay cunto maynaan cunin oo gaajo hadli kari la caruurtoodii gaajo u dhintaan war miyaa loo hayaa dadkaas cid war u haysa male laakiinse waxa war loo hayaa oo lagu mashquulsan yahay oo hebel baa wax noqday muxuu noqday hebel baa sidan u nool siduu ugu nool yahay taasaan u fiirsanayna oo inagu weyno ay noqotay hadafkeeni nolosha ugu weynaa nolosha hadafkeeni ugu weynaa taas uu noqday haddaan Soomaali nahay ummadaha kale ee gacanta is qabanaya ee isku farxaya ee kooga baahan caawinaya way idinka arkay noloshooda halkay taagan tahay inaguna maxaan baahay faqri uga beelaanay iyo abaar iyo balaayo iyo dagaal iyo colaad iyo because waa qulubteenu ilaahay eegayo daalacaya qoomna ilaahay ma duliyo iyagoo istuleeyay mooyaane wallahi Soomaali inayna dib ka baxayn ilaa inta iyagu dhaxdooda ay nabad iskula noolaanayaan inta iyagu dhaxdooda nolol isku qoorayaan ilaa inta iyagu dhaxdooda dulmiga iska deynayaan ee kooga baahan gacanta qabanayaan kooga dalacaya ama kooga socday meel gaarina kor u sii riixayaan wallahi inaan laga baxaynin muxuu dhibaato maanta noloshaadu maxay macna yeelanaysaa markaad adu imkaaniyaadkii nolosha dhan aad haysato laakiin aad arkayso qoysas badan oo agtaada ah oo aad u dhibaataysan qoysas badan oo aad u dhibaataysan oo bulshada ku dhex nool markaad aragto adi maxay qiimo ku leedahay noloshaada marka qiimo ma leh qiimo haba yaraatee ma laha irxamu man fil ardi yarxamkum man fis samaa bilaa yiri waar isku naxariisanaa ni naxariistaan aw naxariistii aaway naxariistii dadnimadii xataa islaamnimo marka laga tago Soomaalinimo marka laga tago wax walba marka laga tago waxa jira dadnimo wax la yiraahdaa jira iyo damiir nool ayaa jira mee damiirkii noolaa wax badan diiday wax badan ka damqanay Soomaalidu naga dhintay dadnimadii way nagu dhimatay dawladaha galbeedka dadnimo wax ugu qabanayaan dadnimo iyo damiir nool bay dadka ugu qabtaan dadnimo iyo damiir nool bay dadka ugu qabtaan iyagoona diin kula wadaagin magac kula wadaagin diir kula wadaagin midab kula wadaagin haddana dadka waxay ku caawiyaan isku caawiyaan dadka bini'aadanka ku caawiyaan dadnimo waa qof bini'aadana oo sidoo kale inagu dhax dhibaatoonin inaguna kii miskiinkii waa lagu sii dul joogsanaya laga talaabsanaya naxariistii bay naga gurtay ilaaha qalbiga inoo adkeeyo ilaaha qalbigeena xaqaa ku sugo ilaahana soo hadiya haddaan Soomaali nahay mar badan waxa ku qabanaysa ya Allah ilaahayo marmarka qaarkood dambaabis waxdan saylo maxaad iga dhalinaysay ummadan kastan walba waan ka liidanaa aan isku fiirsano qof walba isagoo ay sakhriyo ilmihiis caruurti qaar baa caruurtoodii ku tumanaya caruurtoodii ilaahay ka soo gooyay dad baa ku tumanaya wallahi wana hoos u eegayn oo cidla kaga tagaya oo waxay doona sameynaya oo dhibaataynaya xaasaskoogi برين ولا دمنيا حساب تعالى حساب تعالى استبى تعالى إلى آخر كينا وفجيهم حقينا والسوق مروا البواناقية بش برواقي فرحت بنجينا وانا السلامية دمانتي وما سنتين بني سلامي